raashinkan oo ka kooban bur, bariis iyo saliid ayaa la gaarsiiyey qoysaska yar oo ku nool deegaanka Goodlow ka dirsan magaalada Buuxoodle. Qoysaska raashinka la siiyey ayaa ah qoysaska abaartii siima ee ka dhacday gayiga Soomaalida sanadkii hore kaga dhammaysay xoolahoodii. Profeser Ismaaciil Diide Qamaadiid ayaa raashinkaasi gaarsiiyey, waxaana halka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Faraxeed ee magaalada Buuxoodle Dr. Abdishaafi Axmed Cali iyo guddoomiyaha ururka gargaar Cabdullaahi Jaamac Haaruun. Waxaan joognaa Goodle, waxaanuna keenay deeq barakaysan oo bishii barakaysneed kusoo beegantay. Waxaa waday walaalo Professor Ismaaciil Diiriye Qamaadiid. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, arrimihiisa akhriya adimsa aduunna ha ku hagaajiyo. Magaaladan ama qaryadan waxaa ku nool dad aad u fara badan oo xoolo dhaqata ah oo miyiga degan. Dadkaas baahan ee miyiga degan waxaanu u soo diyaarinay, waxaanu u qaybinay maanta 60 qoys ayaan u qaybinay raashin. Raashinkaas oo isugu jira bariis iyo daqiiq iyo saliid, waxaana soo gaarsiiyey Ilaahay subxana watacaala xafidee Professor Ismaaciil Diiriye Qamaadiid oo dhinacayga taagan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo sidii aad noo soo gaadhsiisay ayaanu u gaadhsiinay, wayna aragtaa dadkaas ay ka muuqato inay waxay u baahan yihiin. Ilaahayna subxana watacaala miisaankaaga xasanaadka ugu daro, arrimahaaga dhan ha ku sakhiro, ha ku fudaydiyo. Dadka ay arrintani soo gaadhayna Ilaahay subxana watacaala dheef fiican ha u geliyo, anafxa ha uga dhigo. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaana halkaasi ka hadlay. Mala deegaanka imaatikiisu baa maanta ku cusub, waxtarkiisu kama maqnayn. Deeqda una soo gaarsiiyeen wafdida uu hogaaminayo Professorku Ismaaciil Diiriye Qamaadiid oo 60 qoys ka gooban sidoo yaasha hore waana soo gaadhay. Meeshayna waa Goodle, baahidu ma yara. Annana waan uga gudoonay anaga odayaasha deegaanka ah, bisha Ramadaan ayaanu ku dhex jiraa. Xilliyaashii sadaqada lala bixi jiraysa waqtiga ugu aftalsanaa ugu fiicnaa weeye. Baahida waddanka ka jirtaana mid badan oo nooc walba leh, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay xagga qudul daruuriga, hadday tahay maxay waxbarashada iyo qaybaha ku xisaabsan, intaba way ka jiraan. Ilaahay baa mahad leh caawinta, caawimada nala soo gaarsiiyey, naloo keenay dadka ka soo shaqeeyey iyo dadka waday iyo dadka la baxay. Ugu horreeya Professor Ismaaciil waanu maaragtay u mahadcelinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. ugu dambeyntii Professor Ismaaciil Diiriye Qamaadiid ayaa ka hadlay raashinka iyo inta qoys la gaarsiiyey. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Goodle oo aan mujtamacayga oo aan la joogo oo aan arko sida ay u nool yihiin, iyadoo aan kusoo beegmay waqti fiican oo barwaaqa oo Ilaahay inaan tuuladiikana soo maro, yaan Ilaahay uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in aniga oo muddo ka maqnaa waddanka imanka inaan u soo jeestay inaan imaado oo aan la qaybsado nolosha dadka deegaanka. Deegaankana meelo badan ayaan marayaa, aan eegayaa bal xaaladooda iyo siday ku nool yihiin. Iid Maxamed Cabde, Iid Gumre, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Buuxoodle, xarunta gobolka Cayn.